in dad qubra iyo dad rag badan oo aqoonyana oo ka kala socda wasaaradaha ganacsiga ahadaan ama biroga ama wasaaradda xanaanada xoolaha ay muddooyinkii ugu dambeeyay meeshan wada tashi dheer ay ku galeen oo ay kaga arinsanayaan ee bulshada Soomaaliyeed bisadii arintan ay uga dhiiban lahaayeen raayigooda ee wax alla wixii markaas tala ama fikira oo ay qabaan de raayigiina insha Allah ta'ala ragii shaqada hayay aruriyay waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala haddii Ilaahay idmo in uu noqdo midkii lagu soo daray sharigan ama lagu dhaqmo inta badan insha Allah ta'ala waxaad ogtihiin dalkan markii uu burburay wixii ka dambeeyay ma jirin sharciye badan oo dadka kala haga ama lagu shaqeeyo inta badan ma jirin waa ogtihiin oo dalka burbur uu aaday markii laga hadlayo sektorkan xoolaha Soomaaliya markii la joogo waa sektorka ugu muhiimsan oo dadka Soomaaliyeed ay ku tiirsan yihiin haday noqoto dhinac ama cuntada waa guri maanta oo Soomaali ku yaalo oo aanan laga cuneynin ama hilib ama caano ama subag midna ma jiro waa ogtihiin waxaa kaloo muhiimad kale u yeelayo markii laga hadlayo dhaqaalaha Soomaaliya ee banaanka lacagaha nooga soo xarooda waa sektorka ugu xoog badan oo boqolkiiba 80 wax ka badan lacagta dhaqaalaha banaanka nooga soo noqoto waxay ka timaadaa dhinaca xoolaha sidaa daraadeed ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waxaa laga rabaa inay gacmaha isqabsadaan oo ay ka wada qayb galaan sidii sektorkan uu noqon lahaa mid la xoojiyo oo dhinac walba looga shaqeeyo inuu noqdo oo ganacsatada Soomaaliyeed oo maanta uu nagala joogo saaxiibka ee jambarka ka socda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isu qabsadaan sidii sektorkan loo xoojin lahaa waxaa kaloo sharcigan haddii Ilaahay uu idmo uu kor u qaadi doonaa dalka inuu helo maalgashi cidna maalgashi ma samayn karto haddaanan la helin wax ka dadka kala xadidaayo sharcigan wuxuu kala xadidi doonaa cidda maalgashiga samaynayso iyo cidda loo samaynayo waxaa kaloo sharcigan wax badan ka qaban doonaa sida loo marayo shaqooyinka markaas la qabanayo ama caanaha ahaadaan ama hilibka ahaado waxyaabaha loo marayo ama baaris ahaato ama nadaafad ahaato intaba kii wax ka qaban lahaa waa lagu kala xisaabtami lahaa marka waxaan dhihi karnaa waa sharci aad iyo aad ugu muhiimsan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaanba caalamka maadaama aan rabno inaan dalkan uu noqdo in la maalgashado oo keliya aysan noqonin inaan sharci annaga keliya aan ku dhaqanno aan helno dad xoolaha iyo hilibkaba maalgashado oo banaan ku dhoofsada inaan helno maadaama aan rabno waxaad ogtihiin inta badan dowladdan maanta uu hoggaamiyey madaxweynaha jamhuuriyadda xasan sheekh maxamuud iyo xukuumadda aan ka tirsanahay ee ra-iisul wasaaraha xamse cabdibare waxaa aad looga shaqeeyey sida dalkan uu u yeelan lahaa sharci waxaa horey loo sameeyey sharciyo badan oo ku saabsan waxyaabo badan oo waxtar u leh dalkan hadday noqoto nabadgelyada iyo hadday noqoto meelaha badanba sharcigaana wuxuu ka mid yahay sidii sharcigaas oo kale wuxuu wax badan ka tari doonaa maalgashiga iyo sidii loo kala ilaalin lahaa ummadda Soomaaliyeed ay u shaqeyn lahayd ama ha ahaato dhinac caanaha ahaada ama dhinaca hilibka ahaade in dadka Soomaaliyeed insha Allahu tacaala waxyaaba badan uu soo kordhiyo waxaan rabaa inaan u soo laabto aad iyo aadna aan uga mahadceliyo World Bank-ka iyo weliba si gaar ah mashruuc drive oo aad iyo aad aan u dhihi karo wuxuu kor ugu qaaday horumarinta ganacsiga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan wasaaradaha xanaanada xoolaha ganacsiga iyo biirowga intaba aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa cidda bixisay lacagtaas iyo cidda nagala shaqeysaba waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa saaxiibaday oo i hor fadhiya oo aan dhihi karo waxay muujiyeen dadaal badan sidii loo wada shaqeyn lahaayo arrimahan loo dardargelin lahaa ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin waxaan rabaa warkayga inaan ku soo gaabiyo muhiimadda waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed insha Allahu tacaala waqtiyada soo socda sharigan wuxuu mari doonaa meelo badan golaha wasiiradu mari doonaa kabacdina baarlamaanka dalku u gudbi doonaa insha Allah markaas wixii ka dambeeyana wuxuu noqon doonaa sharci dalkan lagu maamulo ummadda Soomaaliyeedna kala hago waxaan rabaa inaan idin dhaho aad iyo aad u mahadsantiin cid alle ciddii arrimahan ka soo shaqeysay juhdi balan gelisay dadaal badan ku bixisay xoolo ku bixisay aqli ku bixisay fikir ku bixisay intaba waxaan rabaa inaan u mahadceliyo
إلهي إذنك وعن كلون ربنا إنان وح الله وحي دلكان سكتر كان الله حولها كسابسن وحان ربنا وح والبو كسابسن إنا إياشان شرعيو لغو ملده كرو هذه الشرع الآن وحيهين ميل الله راعنا مجريسو مارك إن شاء الله تعالى ساسا رجيننا مالمه دود إذن سعوتي قروح دبنات وحان رجيننا مانتنا إنت إذن كوكو صحيرو إلهي إذنك آذي آذا ومهسنتهين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.